Soomaaliland tabashay ku maqnaad go'ashadii iyo tabashadii ay qabtay dowlad deriskeena uga faa'iidaystay fursad oo waxay ka siixatay heshiis ay dhulkeena qaarkood ku qaadanayso. Meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka. Horta mudane guddoomiye, in aan masiirka dalka ka hadalno waxun maaha. Dalka waxaana horyaalla arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay admis oo sanadkan dabyaaqadiisa bixi doonta wixii tala nooga yaalla meel, oo ay ka mid tahay waa hadalka dowladda federaalka iyo Soomaaliland, oo ay ka mid tahay damaca hadda soo kordhay ee dowladda Itoobiya doonaysa inay dhul iyo bad Soomaaliyeed ay ku qaadato. Sidaan ognahay, dowladda Itoobiya aaday dhexdeeda u qaybsantaa, annaguna waan qaybsannahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadkiisa ka raarido himilo ay sanooyin badan ku taamayeen inuu usoo xaqiijiyo, oo ah inuu bad iyo dhul u keeno. Annaga waan qaybsannahay. Taas cagsigeeda waxay ahayd nafteena himilo aan in muddo ah ku taamaynay inaan uga faa'iidaysano fursaddaas, oo ah dadkeenna kala qaybsan inaan ku midaysanno, wadajirkoodana aan ka shaqayno. Saas daraaddeed, asaga tiisiga u socotaa, annaga su'aasha taalla meesha waxay tahay taani ma noo socotaa? Dadkeennii ma midaysanaynaa? Waxaan ognahay Soomaaliland tabashay ku maqnayd go'ashadii iyo tabashadii ay qabtay dowlad deriskeena uga faa'iidaystay fursad oo waxay ka siixatay heshiis ay dhulkeena qaarkood ku qaadanayso. Ma waxaan rabnaa inaan dowlad goboleed kale iyo maamul kale aan tabasho kale haddana u abuurno oo horteena ay ku dhaqaaqaan? Mise waxaan ka shaqaynaynaa wax kasta oo dadka isku hayi kara, midnimadana ka shaqaynaya? Su'aashaas waxay u taallaa xildhibaanada baarlamaanka. Waa garan karaa mudane guddoomiye in xildhibaanada ay weli ka qabaan kuraastooda iyo dibu doorashada, oo xildhibaan kasta oo soo maray waxay dadka qaarkood u bixiyeen magafayaan siyaasadeed inay kasoo hoos baxeen oo kuraastii dhibaatada ay ka jirto sidii midtaamka markii la gaaro waa caadi, kala barka xilliga markii la gaaro xildhibaanada welwel iyo kulaylaha soo qabto meeshii ma u noqon kartaa inuu is yiraahdo? Waa arrintaas waxaa waaye, waa legitimate concern, waa dareen jiro oo meesha yaalla waay. Laakiin taas macnaheeda maaha in aan isiriyaano saan u doonayno inuu waqti ugu dhamaado. Maaha, maxaan ka wadaa taas? Dhammaanteen doorasho qof ficoodaan rabnaa, waa sax. Dhammaanteen waxaan rabnaa nin dowlad goboleed jooga oo ku takrifalaya awooddiisa ee kursiga xildhibaanka isaga jaawgeynaya inaan ka hoos baxnaan rabnaa. Sidee? Su'aal sax ah in looga hadlo taa waxaa waaye sidee? Ta kale, mudane guddoomiye, dastuurka sidiisaba horta waa inaan isla fahnaa. Dastuurku wuxuu ku kooban yahay de jure, oo ah dowladda sida loo organise gareynayo awooddeeda iyada iyo muwaadinka xuquuqda ka dhexaysana lagu qeexayo, iyo de facto meeshii laga fulinahay ah. Haddaan tusaale basiir usoo qaato, sheekha masaajidka jooga midna fadwo bixiya, waxaas waa xalaal oo dhahaa, waxaas waa xaaraan. Laakiin qaadiga maxkamadda jooga go'aanka ururka fulinay leeyahay awood fulisaa jirta. Annaga kaalinteena waxay ku agtahay de jure, fadway ku agtahay, de facto ayaa haysta awoodda, de factoda ah oo waaqic ayaa haysta maanta, managa haysana. Meesha waxaa fadhiya guddoomiye baarlamaan hore laga yaabaa, guddoomiyaalka oo deegaanka wateyn karin, ama xildhibaanada deegaanka wateyn karinaa fadhiya. Awoodda de factoda ayaa haysta, waxaa haysta niman la yidhaahdo dowlad goboleedyo. Waagii ay dowladdii maxkamadaha dowladda Cabdulaysin dagaalamayeen ayaa adduunku waxuu ku wareeray, waxaa la yidhi de facto caasimadii iyo garoonkiina maxkamadihii haysto, de jure-dii sharcigiina waxaa haysta dowladdu kumeelgaarka ahayd. See laysku waafajiyaa? Annaga waxaa la ka rabaa waxa waaye, annaga fadwadii iyo sharcigii aan haynaa, sax waaye, laakiin fulinti yaa haysta? Managa haysan. Haddaa marka ninka fulinta haysta ignoor garayso tiraahdo baarlamaanka ara iskale wixii annagaa go'aan ka gaarayno, annagaa masiirinayno, waa waxa xildhibaan kooshin uu sheego dhowr iyo toban qaraar uu fuli waayeen, sababtoo ah meesha ay ka fuli lahaayeen dad kale jooga annaga aan ahayn, oo fulintii looga maarmin. Taas waaye midda keenaysa marka annaga iyo ayada kalaama maarano inaan wada shaqaynaa ku qasbannahay, inaan isku imaanaa ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaar ay waxyeelay, siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annaga waa xilhaynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kalean jaarijigaraynayna soo ma ahayn? Oo maxaan ahay annaga markaas?
محل هن إيش هذا مرك هاد كان فدينا مني من شرحين ده أو حلا مرسل فرز هي أبوه يعني ما هي حاجة نو شيارة ونقول جيرتي دي ده أو محل هن أو ما كسر سياسي ما هي ما دور دورا كتلمي من سكتون برمان الحين بوليتيش رسالة الحين تاس محيش هذا رسالة لقى ما مهربو ما لقى كيف لقى ما عندك هذا الكلام له حالات هذا أن كل جيرنا وحيرة دكتور جرين إذا أو جيرين إذا هذا إن من إنه وزير كشقين وح كست أو كيل كلا كلا كيل اللي أنك فوقان بكاس وحامل من بعد بكيس إذا كيس أقصى بغير جيرين هم لا أدري أن كتير إذا أبي حكي جينيا أو أن كل جيرين سو أنا أنا ما أنا دانو هم لا أدري أن بس كل جيرين هنا هاي سنة بانتا محل مركب وش قيل هنا تدل على قيلينه حتى بتو لاجو دكتي أو مدعيني أقبله والوالدين وينها والعرب وحالية وقلناها محال نوها إيسا هذا بورس عرفتها يكسر ده أوكي ماو أمو كورا هذا هذا أنا مركا حلو يا مدي أنا هاي لودي قلقوا أنك الآن بورس ولو دو دولين أي بورس ولان أوحا ناسا أنا دي قدي هل كان آن معلمان توحا دي قصوما دي فاكتو أولود أنا جمالهم وحا نوبا حيا دولد ما أنت جيستا لبا أرني أبا أنت ورد دستور الآن ما هيسو بقول إيه طواني أفر قضاء والدستور القرآن لغو ما دقم أنتي سبغات يا عبي كريالو رغم لغو ما دقم محكمة دستورية بقان هينا سمين ما سمين ما سمين قولي يا أياد دستور هينا سمين ما سمين ما سمين قولي هي ودغالا كوربشن كي مسماسغة هينا سمين ما سمين دستور كما لغو دقم هذا حكومة قلت يا سياسان سيارين جميلين هذا سياسة دا وحاس كلامين أو حكومة دي أو روزاري الدستور أكو بكنا والدستور اللي جمدا قمره بعياد الدستور أو المستران هما هيسوي واحد نهاية ليش يا ماشى وضحى وماشى وحان نهاية extension of state authority عن الحين أوقف الدولة يا ماشى أكو جب جبينا أوقف الدولة أنا ما الجالس يسوي فلنتين الدستور كان بعد المستر سؤال ودينا من جميل أنتي كرنا الدستور كان بعد المستر مسبب إن كأني كرنا أنا أبيع من شيء سلقاه دستور هذا ده ما يصير حتى مقالة تعالى أن الدولة مقاضي كرنا دستور هذا ده ما يصير أود الدولة إني فافت معي كتير إذا وح أود الدولة إني فافت وح كتير عن كش قينه وح أود تويت الدولة هي أريد إلى بس وح عن كتير عن كل مش قوله وآه لحسابتك عقول هذا لحسابتك هي أدفون هذا إيا إسكسوا تويت ويجيك دك دك عن كش قينه لا هذا أسكون مشغول أنا بعطوا وح أنا وح أنا على كتير إذا يسجلني أو قرار في أساس الرأي البري درب جل وده فلان وقدام بعيد في الدورشين درب العون القدامه وأيام دره وح وبعيا من قدامي ماشى وح اللي وبعيا الشرعي الدورشون إيه الشرعي حزبية لا إيه سيد الدولة جلنا تدك دك سيد ورد جسر جريل هاي سيد أول هايين دورش ساعة أسمائي لها تي كفي عن وحين أبا أنت هشيس ولا رام oo annaga ma sharci gaar ah aan labadii golanahay siyaasadda dadka de facto waaqac jeedo muujinayo farsamada dadka idii kale loo daayo oo say u marmar lahayd oo kale u baahday hadaan masiir dalka ka fikirayno waafi aan publication casriga ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida san sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jab ku soo celin kartid وافي وعا كو استعمالي كرتا ودها دلقا إدافة الدنيا وافي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا